kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa bishiishkeen weli ku jirtay qalalaase iyo jahawareer kadib markii ay shaqada ka ceyriyeen tababarahoodii Valverde oo qaar ka mid ah ciyaartoygu ay ka cabanayeen. Sidoo kale dhammaadka December ay si niyad jab ah kaga soo hareen koobkii Spanish Super Cup-ka. Laacibiin uu ka mid yahay Lionel Messi ayay warbaahinta suuqa soo gelisay inay doonayaan inay ka tagaan Camp Nou, kuwaas oo xaalado kala duwan oo bandhig ciyaareed ah oo gudaha garoonka iyo go'aamada garsooriyaasu ay sameeyeen. Rakitic waxa uu inta badan xilli ciyaareedka ku qaatay keedka, waxa aan qaab ciyaareedkiisa lala dhacsanayn macalinka shaqada laga ceyriyey ee Valverde, taas oo keentay inuu ku fikiro inuu iskaga tago Camp Nou bisii January. Haddii aan shaqada laga ceyrin lahayn, Valverde kubad sameeyaan rekord waatiya oo qayb ka ahaa xidigihii xalay Barcelona guusha u horseeday kulankii 2-0 ay ka gaadheen kooxda Levante, ayaa waxa warbaahinta horteeda ka qiray inuu qorsiis u ahaa inuu ka tago kooxda haddii uu Valverde sii joogi lahaa. Waxaan ku fikirayay in suuqii January aan ka tago kooxda Barcelona, sida ila dhaqmeen shaqaalaha Valverde ma ahayn mid fiican, waxay ahaayeen kuwo waqti xun aan soo wada qaadanay, laakiin haddaba waxa tagay, ayuu yiri Rakitic oo warbaahinta la hadlayay. Xidigan rekord weeshiya waxa uu si cad u qirtay nuqulka labisku ay ku jireen waxyaabo badan oo aanu jeclaysanin. Waxaanu yiri, waxaan si caddaan ah u oran karaa waxa jira waxyaabo badan oo aan jeclayn. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa Camp Nou ka jiray warar aan kala joogsi lahayn oo la xiriiray mustaqbalka Rakitic, hase yeeshee waxay hadda u muuqdaan wax laga soo gudbay.